بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركي أفراد بقولوا ديجا فصل كدوكسيجا سارة أفراد دوكسيجا سارة وحنو جوج مركا أنا بقولوا ديجا فصل كأفراد أم فون فورجا جبتر كي كل تيجان نومري وحنو مري مركا نيتروجين سايكل. نيتروجين سايكل هذا إن كذا لنا ومرتضى نيتروجين كأولي هاي أنا مركا أنت قبل لا بدونا نيتروجين سايكل refers to the halogenated the nitrogen cycle to the cycling of nitrogen wariga u sameeyna ma cycle ka meertada u sameeyna nitrogen ka and is compound iyo isku dhiskiisa in nature dabiicadahan nitrogen is essential muhiim wuxuu u yahay in the manufacture in la sameeyo protein in lagu sameeyo by organisms u sameeyso marka noolyaasha nitrogen is essential muhiim wuxuu yahay in the manufacture of proteins in la sameeyo protein by organisms u sameeyso noolyaasha waxa si kastaba ahaatee organisms noolyaasha kanood utilize kama faa'iideysan karaan the free nitrogen macnaha noolyaasha awood wala nitrogen saafi inay helaan ogna marka nitrogen ka inay atmosphere ka hawada ku jirto 100% 78% in atmosphere in steer marka taa badalkeeda plants absorb nitrogen taa badalkeeda marka dhirta waxay qaadanayaan nitrogen in the form of nitrates hab nitrates ay u qaadanayaan marka in the form of nitrates hab ama qab nitrates ay u qaadanayaan marka كاس استعمال يا مركان انا مارس ذن كدب ابتين وحي هليان ذن نترجين كدب انا مارس كم حيوان ذا وحي هليان نترجين كي هليان للي هاي انا ان فوم اف بروتين سحب بروتين اذا متكود لبقى قابلين وكي هلان با ايتين بلاتس ان الارتا استعمالان الارتا عنان اور مسي اذر انمال اي حيوان كال اذر انمال وحلقة روضة مركا وارك دونا انرجي فلوق مركا فيرنو حيوان ايا ديرت عني حيوان كاسي كتب عني دونا صار هانو كان هذا ايريغي ايا ديرت عني انا غير ايريغي ديب اسي عني مركا مركا انا مارس حيوان هذا ذن اوبتين كتب حي هلايا نيتروجين ان ذا فورم بروتين ساب بروتين اي هلايا ايذر ميدود باي ايتين بلانتس ان ديرت استعمالان اون كلي او غيدي ديرت كاسو بها ان عنو اور مسي انا وحيوان ديرت كاسو بها اور مسي ادر انا مارس حيوان هذا كلي از ذا فوسا درادد مركا necessary waxaa laga maarmaana in free atmosphere nitrogen ta marka wada laga qabsanayo is converted in loo beddelo into form hub that can be utilized by plants so hub ay dhirtu ka faa'iideysan karaan in loo beddelo cid loo isticmaalo process ka lagu magacaabo nitrogen fixation qabsida nitrogen ta biological marka ina biological nitrogen fixation qabsida noolahaad ee nitrogen ka is done by waxa la sameeyaa by nitrogen fixing microorganisms ilma qabato ee qabanaya ama soo fix gareynaya soo trap gareynaya nitrogenka this include kuwa waxa ka mid ah marka cyanobacteria bacteria ee eric cybernetic waxa la ha aanu soo qaadanay sheega labada relationships ka labada faa'iido soo qabta sida sar rhizoid ka oo bacteria lagu magacaabo the roots ee guxujita marka xididada geedaha they convert nitrogen gas waxa uu bedelaya into ammonia which then utilize kaaso lagu faa'iideeyo nitrogen gas waxa loo bedeli doona ammonia warda nitrogen cycle qaabku u sameysmayo isen kadi utilized by waxa ka faa'iideysan marka by balance dhirta to make say u sameystaan proteins ay dhirta u sameystaan biological fixation marka qabashada is also done waa sidoo kale dhan waa la sameeyaa by free living by free bacteria xora oo liraado salaanu kale azotobacter iyo clostridium ko kale ayaa sameeyaa and some algae qaar kamid algae ga kara anadina cholera and nostoc oo algae ka kamida ayaa iyagana sameeyaan nitrogen fixing ka these organisms ka noolyaashan in waqabtada fix nitrogen ay qabanayaan into ammonia bedelayaan which then converted to nitrates kaas oo markii dambe loo bedeli doono hab nitrate non biological fixation marka qabashada aan biological aan noolaha aan ku saabsanin is a different wala gara by lightening ayadoo la isticmaalo marka briqdo kale lightening waa briqda ana during inta lagu jiro marka during inta lagu gudu jiro ana the under then the storm form is lagu gudu jiro lightening energy tamarta briqda ah combine xil midoobaysa atmospheric nitrogen ka wada lagaalay with oxygen to form silo sameeyo nitrous acid nitrosa and nitric acid in loo sameeyo NH O3 these are then kadib chemical converter waxaa loo bedeli doonaa into nitrates kuwa nitrate ka ama waxaa loo bedeli doonaa hab nitrate balance absorber marka dhirta waxay isticmaali doontaa nitrates isticmaalaysa from the soil iyadoo ka imaanaysa carrada ka qaadanaysa
أن كونفرت دم وبدل سائية دنا أنتو بلانت بروتينس حبدل مركا أنتو بلانت بروتينس كا بروتينات اللي تستعماله دي سنة مارس حيوانات دنا أبتين وحيلا يعني دنا نيتروجين إن الفورم بروتينس دايركت مركا نيتروجين كي يقادن يعني هب هو قادن دنا مركا بروتين ستوسا أم إن دايركت لي ستوسا يعني سانتوسا هين مركا فورم بلانس إنك قاتا مركا ديتا البروتينس آت لاجستر وحلو بربريا أنتو عمل أسيلس وحلو ليه مركا عمل أسيلس وعون مركا عمل أسيلس كا sidaan ba origin by chemistry aan ku soo aragnay jabtax saddexaad waa basic building of proteins marka an assimilated into the animal proteins marka waxa loo isticmaalaya marka ama in isticmaalaan xayawaanada ama animal proteins kale when organisms die marka marka noolyaashan ay dhintaan or mise there was the androbinis androbinis marka wasaqdi iyo xaalad ka saaro saprophytic bacteria bacteria bakteeriyo aan fungi break down ayaa burburinaya marka ya xisameen doona marka inay burburiyaan the protein material waa ha protein ka in the body ay ku jira marka jirka into ammonia in the process of nitrification marka hanaanka nitrification ka ama nitrogen ka loo sameeyo ammonia is virtually haqiiqdi marka eventually u dambeeyti convert waxa loo bedeli doona ammonia la isticmaalo nitrification ka laga soo dhigay into nitrates ee loo bedeli doona this done waa la sameeyay by several nitrifying bacteria bacteria sameeyay marka nitrifying bacteria lagu magacaabo nitrosomonas iyo nitrococcus which oxidizes ammonia kuwaas marka ammonia uu oxidizes gareenaya into wuxuu bedeli doona marka ammonia daas wuxuu bedeli doonaan ammonia daas wuxuu bedeli doonaan leeyahay into nitrates and the nitrobacter bacteria nitrobacter bacteria which convert kuwaas u bedeli marka nitrates into nitrites nitrates ka wuxuu bedelaya nitrites waa soo qaaday waxaan oo kale in organic meelaha ku soo aragnay oo foomankii ahaa the process of nitrification enrages the soil arada wuxuu u bedel doonaa inuu isticmaalo nitrates some soil microorganisms marka qaar ka mid ah arada ama microorganisms ku jira arada reduce nitrates wuxuu yareeyaa into nitrates ammonia and even hita nitrogen gas ka yareeyaan which kuwaaso are not useful into badan in isticmaalin to balance dirta this process aan kan waxa lagu magacaabo marka denitrification denitrification waxa lagu wadaa marka waa bacteria denitrifying bacteria lagu magacaabo oo sheegayna marka nitrification key inay ka qaada ah inay dib meesha u imaado marka examples waxa kamid ah leeyahay marka examples waxa kamid ah nitrifying bacteria marka bacteria oo meesha ka remove gareysa macna examples waxa kamid ah marka bacteria lagu magacaabo Pseudomonas nitrifying oo cation and tobias ka sameysan they utilize oxygen marka oxygen ka faa'iideysanaysa ee release ido soo daynaysa marka in the process ananka of other respiration xagga neefsigooda the process of denitrification depresses the soil arada wuxuu ka sameyn doonaa inay ku qabato marka nitrogen muhadida nitrogen gas oo fixed ah oo ifa si ka sabata it support to hamim relation xirika in release in la soo daayo dhe nitrogen ka la soo saaro hawada loo soo saaro sida daraadeed nitrogen ka waxaa loo helay again available isoo sameey cycle ka marka cycle ka fiir marka cycle ka nitrogen ku sameynayo cycle kan nitrogen ku sameeyna waa kana marka maadada marka hore waxay ahayd free nitrogen oo atmosphere ka ku jirta ana waxa u maaday microorganisms and fixation by free living organisms ka microorganisms xuraa soo qabanayo waxa loo bedelaya ammonia falaarta marka soo raacdo ammonia marka loo bedelo waxa ku dhacay maadada la jiray nitrifying bacteria nitrifying bacteria waxa ka dhigta marka nitrates oo ah NO2 NO2 ga si toos ah nitrifying bacteria kale waxay ka dhigtaa nitrates nitrates marka laga dhigo si toos ah marka absorption ku dhacay dhirta isticmaalaysa dhirta waxa xayawaanada isticmaalaya oo ayagu isticmaalay feeding kadibna waxa ku dhacay hadana xayawaanka wadamana marka hadana wadadi soo raacaya marka hadii inta laga soo nitrates ko kale nitrifying bacteria ku dhacay si nitrates looga dhigo inta marka nitrifying bacteria ku dhacay si nitrate looga dhigo waa nitrites ka nitrates marka laga dhigo NO3 marka laga dhigayo waxaa la isticmaalayaa nitrifying bacteria markii NO3 la rabo in laga dhigo NO2 waxaa la isticmaalayaa processka lagu magacaabo denitrifying bacteria oo meesha laga saaro san bacteriaska processkana marka waxaa dhada nitrogen fixation ama nitrogen fixation hawanka farad waxaan ku qaadan doonaa chapterka farad energy flow in ecosystem energy ga ama tamarta socota ina ecosystem ka magay lagu nool yahay the sun qoraxda is the natural source of energy waa barta kuwaad ee laga helay energy ga is this energy tamartan that's trapped by waxa soo qabanay oo dumayo by the green balance dhirta cagaaran for photosynthesis ay u sameystaan cunadi this process ananka produce wuxuu soo saaraya
food cunada wijis kaasoo potential energy kaasoo marka tamarta lagu maa potential energy in loo bedelo in chemical form hab kimikeed tusaalaal kale glucose laga dhigo dasaan qoraxda is natural source of energy waa barta dabiiciga ee laga heli karo tamarta it is this energy tamartan that's trapped waa mida ay soo jiidayso ay soo dabayso by the green balance dhirta cagaaran iyadoo isticmaalaysa process lagu magacaabo photosynthesis this process amaanka produce waxay soo saaraysaa food cunada which kaasoo is potential energy in chemical form hab kimikeed u jira salaan kale glucose oo kale therefore green balance dhirta cagaaran waxaa loo yaqaanaa producers waa kuwa wax soo saarayna an ecosystem meel kasta green balance are out eaten waxaa cuna by animals xayawaanada xayawaanada cuna waxaa lagu magacaabaa herbivores dhir cunayaal green balanceska are eaten by waxaa cuna animals xayawaano xayawaanada green balanceka cuna waxaa lagu magacaabaa herbivores herbivores addition inta badan marka referred to waxaa loo yaqaanaa primary consumer waa cunaha koowaad the intern waxay u gudin doonaan are eaten the intern intooda iyaguna waxaa sii cunaya by carnivores dhir cunayaal usually inta badan refer to kuwan oo carnivores ka ee primary consumer ka cunay waxaa loo yiraahdaa secondary consumer salaano kale iyo kale secondary consumer dhirtirkiisa waxaa sii cunay tertiary consumer sida liborka oo kale ayaa sii cunaya liborka ayaa wuxuu sii cunaya maxaa lahaa haramcadka okay when the libor dies markuu dhinto is then eaten by waxaa cuna marka falcha then kadib dhirtirkiisa waxaa sii cunayo xayawaanka lagu magacaabo falcha liborka waxaa sii cunay xayawaanka lagu magacaabo faljar faljarkaas asna waxaa yidhahdaa cochineer waa nooca ugu dambeeya ee wax cuna marka this feeding level heerkan quudashada that is taasoo ita producers in laga soo bilaabo kuwii wax soo saaraya and consumers levels iyo afarti heer ama heerarka cunitaanka arivereto waxaa loo yaqaana asina yihiin strophical level barta quudashada ama beesha quudashada when the living organisms dies marka noolyaashii noolaa ay dhintaan they are decomposed waa la burburiyaa by bacteria and fungi waxaa burburiya bacteria fungi kuwaan ayagana waxaa loo yaqaana decomposers burburiyaal oo waa meesha ugu dambeyso xayawaanka naftirkiisa ay iyagaa sii cunaya marka the energy marka waxaa la yidhi energy movies tamarta waxay u dhaqaaqaysaa from one trophical level hal dhinac inay kasoo dhaqaaqdo to the next macnaha energy waxay kasoo dhaqaaqaysaa hal trophical level kale imaanaysaa marka oo ah darajo waxaa jirta marka isku cunayaan from producers tusaale wuxuu ku leeyahy marka producers kuwii wax soo saara laga soo bilaabaya to primary consumer cunihi koowaad this passage marka wadadan of energy ee tamarta from one trophical level to the next result waxaa ka dhalanay marka maadaama mid mid uu sii gudbayo loss of some energy qaar ka mid a energy ayaa ka dhumaya in the form of heat qaab kulad ayay ugu dhumayaa marka during inta lagu jira respiration neefsashada excretion khasaarka and defection some energy is lost also lost marka qaarkood ama qaar ka mid a energydii waxaa ku dhacay marka inay meesha kala go-aan energygaas meesha ka go-ayo iyadana waxaa leedaa waa la xisaabsanaya marka when the organic materials marka shiyaasha noolaha are fully decomposed si toosa loo burburiyo all the energy is lost marka dhammaan tamartii waa la burburiyo from the ecosystem macnaha organic materialska marka si toosa meesha looga saaro energy dhammaantood meesha ama ecosystem ku jira wuu baaba'a marka thus hadaba marka energy flows through an ecosystem energy wuxuu kasoo dhaqaaqayaa ecosystemka and is not recycled marka dib looma isticmaalayo energyga naftirkiisa dib looma isticmaalayo marka decomposers aa jiro waxa la yidhahdo waa dead bodies of organic organisms waa dead bodies iyada dhintay ee noolyaasha and waste material from bodies of living organisms form waxay sameynayaan a source of energy barta tamareed and nutrients iyo nafaqada from other organisms macnaha xayawaanada ka dhintay iyo shiyeesha qurmaba waa meesha ama source of energy ama nutrientsa waxay u yihiin marka noolyaal badan noolyaasa waxaa lagu magacaaba decomposers kuwa wax burburiya marka most decomposers are bacteria and fungi marka inta badan decomposersku waxay noqdaan bacteria iyo fungi the decomposers break down decomposers waxay burburinayaan organic waxay burburinayan marka organic material waxay u burburin doonaa marka into simple substances walax fudud which are kuwaasoo marka mid laga sameynaya available kuwa loo helo for use in dib loo isticmaali karo by other organism macnaha shayga noolo kale isticmaalayo iyadoo process recycle ama 3R la isticmaalayo marka thus hadaba marka the materials walxahan are recycled in the ecosystem ecosystemka ayaa dib wuxuu ku samayn doonaa inuu dib u recycle gareeyo deretedka adidkaasoo decomposes waxkay ku shaqeynayan sbsteris walaxda difference way kala duwan tahay marka heerka walaxda lagu kala jibinayo ama lagu kala furfuray way kala duwan tihiin dibedon waxayna ku xiran tahay climate cimilada la joogo iyo type of sbsteris nooca shayga la rabo in lakala furfuro tusaale ahaan oo kale edid animal xayawaanka dhintay waxay ku qaadanaysaa wigyo whereas falling trees geedaha soo dhacay iyo baranjyada waxay ku qaadan doontaa sanado inay ku burburiyaan waa kana marka
meeshan waxaa ugu soo horeeya cafan produceriska produceriska markaa fiirso waa kana sun qoraxdi dheh qoraxdi waa energyga meeshau ka imaanayo kadib produceriska isticmaala uu geediya produceriska markaa waxaa ku dhacayo respirator loss eight energy dhumin doonaa kadib waxaa imaanaya baramer consumer oo cunugi kuwaad isagana heat loss uu ka sameynaya ama uu dhimanaya baramer consumer waxaa imaanaya secondary consumer secondary consumer heat loss ku dhacay ama naftirkiisa inuu meesha ka baxo tertiary consumers ismaanaysa in lost ka dhumayo middle flarta ka bixiso decomposers marka decomposerska ugu dambeeyo decomposers markaa heat loss uu sameyn doonaa wax kale oo meesha ka dhacayo waxaan kusoo koobi doonaa cashirkii afaraad cashirka shanaad ee noo dhiman wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.